qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadla qaban qaabada munaasabadaha kala duwan ee maalmaha xurriyadda waxayna soo dhaweeyeen qaabka loo wajahayo bilicda magaalada muqdisho oo goobaha ganacsiga iyo wadooyinka dowladda hoose ee xamar ku sharaxday calamo iyo halkudhigyo tilmaamaya ahmiyadda ay leeyihiin maalmaha xurriyadda munaasabadaha isku sidkan ee xurriyadda soo dhaweyn iyo bogaadin ayay muujiyeen shacabka iyo dowladda oo isku duuban kuwa oo rajo wanaagsan ka muujiyay isbedelada xagga nabadda iyo ifaalaha dowladnimo waxayna srtv u sheegeen teeda kale maadaama ay nagu soo food leedahay maalmihii xurriyadda aan qaadanay oo aan gumaystihii xurriyadda aan ka qaadanay runtii magaalada aad iyo aada looga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda waayo dadka sidii hore ma ahan hadda waayo hadda dadku waxay fahmeen qarannimada waxa lalaa waayo hadda sannadihii hore sidaan oo kale shucuurta looma dareemi jirin marka hadda waxaa ilaah maadiisa in dadka ay muwaadinnimada iyo qarannimada ay fahmeen lagana dareemaya in micnihii xurriyadda maalintii aan qaadanay hadda weli maana gaarin meelaha ganacsiga iyo laamiyada haddaa martidna meel walba waxaa suran calanka soomaaliya marka insha allah maalintaasna ilaahay caafimaad iyo sanadka aad iyo aad ugu duwan yahay meel walba macnaha dowladda federaalka soomaaliya waxay samaysay meel walba ganacsiga waxay ku xirtay calanka soomaaliya si loo weyneeyo soomaalinimada qarnimada horta hore aniga horta dowladda soo kacaysaan aanay sanadba sanad baa kusii dareynaa insha allah waxaa rajaynaya sanadkan sanad fiican waay sanadkuba inu aad ugu sii fiicnaado run ahaantii waxaa waddan ka muuqda saansaan loo diyaar garoowaayo 26 June iyo 1 July sa ahaatee sidii laga arki jiray xoogaha waxbaa ka duwan oo dabaaldegyadii hore xoogaha waxaan moodaa inay ka xamaasad badnaayeen inay maaragtay ihtimaamka iyo dareenkeeda oo badnaa middaana inaan si macnaha maaragtay oo shidan inaan macnaha loo dardargelinaa ka muuqato waxaa farqa u dhexeeya middii hore waxaa la samayn jiray intaan la gaarinba makarafoonna la soo qaadan jiray hooyooyinka waxbaa la siisii jiray waa sinanaashi jireen derbiyada waa la cabdiin jiray maaragtay calamada calanka saxda ah ee soomaaliya buluugaas noocaasa ayaa hadda waxaa waaye nin walba baati isku soo jartay meel uu isaga dhegsaday calankii uu moodaa qaarkood maba yaqaanaanba waxaa arkaysaa 10 ganacsi oo isku dhegan oo 10 calan oo kala nooc haysta wax kontrool ahay maa dareen ma laha xoogaa waxaa moodaa inaan xiisaheeda iska yiryahayba marka barnaamijkaas dadka oo markaas hadda uu quseeyo ama ha noqdo degmooyinka ama gobolka ha noqdo xoogaa waxaa moodaa in xoogaa meel kale isaga mashquulsan yihiin looga dareemaa magaalada si wanaagsan waxaana loogu dabaaldegayaa si wanaagsan aad bay dadweynuhu isugu diyaar garaynayaan xataa shacabka soomaaliyeed waa soo dhaweynayaan farqi weynaa u dhexeeya hadda waqtigii hore aad looma soo dhaweyn jiray laakiin hadda waxa waaye dadweynaha waxaa moodaa inay aad u soo fahmeen aad isugu diyaar garaynayaan dadka aad u soo fahmayaan isleeyahay oo maaragta ka qayb qaadanayo dhallinyaradii saasaan isleeyahay anigu in badan aniga waxa waaye daawadayaasha ama dhegaystayaashan ka mid ah waxaana ka arki karaa aan ka dareemi karaa dadweynaha sida ay uga qayb qaadanayaan maalmaha horeyada aad baa loogu dareemayaa magaalada muqdisho maadaama hadda ay ka dhiman tahay laba maalin waa magaalada hadda waa laga dareemayaa in aad loo maamuusayo maalmaha horeyada maadaama ay tahay maalmihii oo madax banaanida laga qaatay gumaystaha marka waa soo dhaweynayna haddana dhallinyarada waxaan rajaynayna in ka qayb qaadan insha allah maalmahaas waa maalmo weyn oo ummadda soomaaliyeed dhammaan dhallinyarada iyo dhammaan bulshada maalmo ku wey waay marka waa soo dhaweynayna insha allah maalmahaas si guul leh inay insha allah aan ugu dabaaldegnaan rajaynayna insha allah maalmaha wallaahi aad baa loogu dareemayaa magaalada aad markaa aragtid dukaan walbo iyo meerad walbo oo ganacsiya waxaa kasoo jeeda calankaa ka babanaaya iyadoo waa dareemi kartaa qaabka iyo ummadda soomaaliyeed ay ugu weyntahay micnaha maalmaha horeyada ee kugu duwantay maalmaha kale lixdaas ka jiro waxaan dhihi karnaa waa maalintii soomaali ay heshay madax banaanada ay gumaystay ay ka qaadatay marka waa maalmo weyn waana annagana si farxad leh iyo reerreerhaan leh ayaan usoo dhaweynaynaa adma walaa hadda weli aana la gaarin oo maalmahay ka dhaman yihiin laakiin sanadkan waa ka duwantay insha allah waana ka duwanaan doontaa maxaa yeelay weli kuwaada xilli oo arrimo siyaasadeed iyo doorashooyin waxyaala ay jiraan laakiin haddana macnahii waa aad bay kaga duwan tahay qaabka loo xusay iyo qaabka macnaha loogu diyaar garow magaalada laga dareemaya macnaha diyaar garowga iyo wax walbana maasha allah waxaan dareemayaa magaalada inay u diyaar garoweyso dadka soomaaliyeed ganacsatada guryaha meel walba tamootooyinka in calamankii soomaaliyeed lagu dhejinayo waa maalin haddaan nahay soomaali meel walba aan joogno
aad loogu weyn oo qaali nagu ah oo aan soo dhaweynayno maasha allah waqtiyada horena waa ka duwan tahay si aada aa meel walbeeta calamankii fulyihii xataa waa la rinjeeyey gobolka banaadir aadaan ugu mahadcelinaa maaragtay maamulka hadda haysto waayo aaday u diyaariyeen dadka soomaaliyeedna waxaa waaye waxaan ka dareemaa farxad iyo reerayn iyo barwaaqo ilaahayna hana gaarsiiyey waxa looga dhiman waa saacado marka meel walbeeto iyo dad ku joogaanna waxaan u rajaynaa guul iyo barwaaqo wallaahi aad iyo aad aad iyo aad sanadkan waxaad moodaaba maaragta waddanku inuu waddamanka kale oo ka horan oo hormaraba amba lamid yahaba maaragtay aad iyo aad dadku maaragtay sida hore maaha aaday ugu faraxsan yihiin dadku waa diyaar garoogayaan mootooyinka jaa iyo baabuurta calamankii guryaha calamanka aadaa loogu wada dhejiyey marka maasha allah meel maaragtay barwaaqaah oo maaragtay farxad guulaan u rajaynaa ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan wallaahi maasha allah horta magaalada maalmahan iyo sanadkaa sanadka hore isku mid maan horta sanadkan waa sanad barwaaqaysan oo maasha allah oo iska arag oo wallaahi dabaaldegi macnaha sanadka hore maba jirin baa umaleynaabo sanadkaanaaba sanad loogu dabaaldegi waa maasha allah wallahi hadda dukaamanka waa ujeedaa wixii calan isurin iyo bajaajada iyo alibajaadkii waa kaada calan ay isurin ya marka wallahi sanadkaa waa ku faraxsannaa waa lixdabaatanka jun waa soo dhaweynaynaa soomaalaa noolaasa wallahi sanadkan iyo sanad kale inaan farxad leh ku wada kulanno macnaha oo saacadda aan hale inaa ahaano waa hadda waddanka waa barwaaqaysta waddan barwaaqaa lagu jiraa sida olmaan oo qaxiyo macnaha xabadii waxa waa naga kala yaraatay farxi bay yaraadeen ya alxamdulilah wallahi wax dhibaya mashaa muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirso dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo waddamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group